noloshaada ha ku noolaan xanaaq iyo nacayb qalbigaaga ku jira waxa kaliya oo aad naftaada ku dhaawacaysaa in ka badan dadkaad necab tahay ahaw naftaada dadku ma ahan inay jecel yihiin laakiin ma ahan inaad danayso si aad u noqoto horyaal waa inaad aamintaa naftaada marka qof kale uusan rabin kaliya noqo naftaada nolosha aad bay u gaaban tahay inaad qof kale noqoto haddii aad naftaada la saaxiibto weligaa keliga ahaan maysid ogow naftaada waxaad tahay mid gaar ah aan qiimo lahayn iyo hadiyad adduunyo markastoo aad isku daydo inaad wax maamusho way badanaysaa way ku xakamaynaysaa isxoree oo arrimuhu ha qaataan korsadoodii dabiiciga ahaa ahaw naftaada dhib ma lahan waxa ay dhahaan ku raaxayso qofka aad tahay naftaada ha u nicin wax aadan ahayn qofna kuma tiirsanaan kartid sababtoo ah marar badan marka aad samayso waxaa laga yaabaa inay dhabarka kuu jeediyaan waxaad heli doontaa keliga dhegayso waxay asxaabtaada kuu sheegaan sababtoo ah way awoodaan waxayna mar walba kuu sheegi doonaan waxyaabaha aadan rabin inaad naftaada u sheegto qof walba ma qancin kartid waxa ugu fiican ee aad samayn karto waa inaad naftaada rumaysato oo aad samayso waxaad u malaynayso inay kugu habboon yihiin waa inaadan la barbar dhigin naftaada dadka kale sababtoo ah ma jira qof adduunka oo dhan ah oo qaban kara shaqo ka fiican adiga oo aan adiga ahayn dadku waxay noqon karaan kuwo cafis badan inta aad qiyaasi karto laakiin waa inaad naftaada cafisaa wixii xumaan ah iska daaya oo hore u socda qiimahaagu kuma wareego waxay dadka kale qabaan qiimahaagu waa waxaad naftaada geliso oo aad qalbigaaga ku ogaato